السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومن الله بعدك أجدكم السلام ورالي خالي عيد الله هاي تشوفوا على مهد الميديا قناة هذه أكو تشوف تاعي بفضلاً سبسكرايب شار لايك شير كومنت انت وكبره مانتا نحن جوجنا حفظ كلابات مهد الميديا قناة هدو إلهي إدمو وحان إذن تشدونا برنامج شبالاً وسلمك كسابساً حفظ كلابات een si hore baan lagu sheegay waxa jira laba xafiis oo Mahdi Media Channel uu leeyahay xafiis een kuwaad oo aragtay kana xafiiska labaad waay insha Allah hadu ilaahay mo asigana waxaan aan sameyn doonaa group aan keen doonaa group ka sa joogi doono ak shaqayn doono een xagan group kala joogo oo Mahdi Media markaas ka shaqeeyo wixii macluumaad oo aan haynana aan soo bixi doonaa insha Allah dadka aan la wadaagi doonaa intii isla markaas ku xiran Mahdi Media Channel een waxa ogaatiin ah horeyna idin ku sheegay in uu ka kooban yahay group groupkaas oo uu ka mid yahay number 2 ee maxalli jir Tujuba official labo ee Abeka saddex ee maxalli jir Yahya Yahyinuhu afar Yash ee Lee Life ما شاء الله ولا بدني هاي حساسية انت بو ادو اله ادمو وحان رجيننا مستقبل كسو سعلو ان ان مستقبل كسو سعلو ان ان نخونو دد يونايتد ادو اله الى لك نغلو ان اسلوه دا نقول بوش المركز وناغا لحي حمانا اسك الالنا ان شاء الله ايجان كوليتو ان ويلا سعلان برنامشة دان hadda way daawanayaan mar walba fiirsan ana sidoo kale waan daawadaa mar walba fiirsada reactionka comedy-ga walba isla markaas dadka u baahan yihiin aan soo deyn doonaa xafiiska waad soo aragteen xafiiska labaad waa kan insha Allah aan afwan dad badan waxay dhahayn commentiga ay ku soo qoreen macalin macalin mahdi bil fadlan bacda kuraaska bixi macnaha waxa uu u geliyay ani ma gelinay waa lagu keenay wuxuu cusub yihiin si ay u arkaan dadka waxyaabaha cusub ay u arkaan oo anaga nagu soo kordhi taasaan u sameeyey hadduu ilaahay idmo waa laga bixin doonaa cusiinan waa ogolaane wax walba isla markaas u baahan tihiin ama meesha aan ka bedeli doono bilfadlan saas commentiga nagu soo sheega waxa inoo tahay dhiirigelin aad iyo aad weyn ay inoo tahay waa idin jecelnahay sidaad noo jeceshiin aa idin jecelnahay dhammaantiina meel walba adduunka aad ka joogtii inta badan waa idiin xiiseynaa annagana waxaan jecelnahay wax calaal waxa u baahan tihiin inaan meesha ka soo daahno insha allah intaasaan warbixin idin siinaay dhammaan meel walba adduunka aad ku nooshahay bilfadlan subscribe like share commentba intaba ka bixi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh